السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته داوديشه دي قيمه هي قدر انت ناغه مودن او ميل كستو اج جوقتان كسو دوواده برنامج شكارا وين كويي دونو اسبيدل كان دقانكا اي سوماليدا قرب جوقته او لوغو ايدايو انو اسبيدلو دقانكودو marka ay degaan wadamada qaarada yuro ama si qaaradaha kale ee ay soomaalidu ku nool yihiin halkani waa wadanka sweden waxa ku nool dad badan oo soomaali ah waxana la soo gudboonaa dad duruf kala duwan oo ay ka mid yihiin burburka qoyska iyo caruurta oo laga qaado dumarka ayaa awood u leh 170% wadanka Sweden ragga ayaa dumarka ku eedaya inay u adeegsadaan awoodda wadanka Sweden haddaba dadka ku dhaqan magaalada Linköping ee gobolka Östergötland bartamaha koonfureed ee wadanka Sweden ayaa kala sheekaystay arintaas waxana ay yiraahdeen anigu waxaan qabaa in wax iska bedeleen sababtu tahay waxa weeyaan dadku waliba special wax iska bedelay dulkii iyo qurbaha labadaba uu isku bedelay qurbaha markii la yimi iyadoo waxa jirtay reer miyigu markuu guuro wuxuu sameystaa wax la yahasahan ama military ama wax kastaba aad ugu sahan beeleeyeen iyadoo markaa aan la sahamin oo aan sahan la sameyn ba qurbaha horta markii hore aan ka hadlayaa labaan u kala qaadaya wadankii iyo qurbaha waxa la yimi bilaasahan baa lagu yimi marka markii bilaasahan lagu yimi de waxa loo yimid dad kale oo inaga dhaqana oo xagga saqafada iyo xagga economyga iyo marka dhinac kasta loo eego inaga duwan marka aan halka soo ururiyo marka dadkaasi ayaa inoo gacmo togaaleeyo waxna ugu darsaday meelaha ay inaga gacmo togaaleeyeen waxa kamida caruurta dumarka iyo ragga qaar badde marka waxyaalihii gacmo togaaleyska ee ay ku dirsanayeen caruurta iyo dumarka iyo raggiiba laftigooda ba qaarba ayaa dhaqanku isku bedelay marka anigu waxaan qabaa dhaqanku marka inuu isku bedelay wadankiina yar tusaale aan ka soo qaadanayo wadanku barigi hore qof waliba ama cid waliba wuxuu lahaan jiray da' kastaba ahaade wax shaqo ku haboon magaalada qof waliba barigi hore iska soo gali jirin meesiga xoolaha kale qofku markuu yar yahay xoolaha maqashu ka soo bilaabi jiray ama nirga maxaa la yiraahdaa geelkiisa yar yar oo kale dabadeedna geela waaweyn stage noocaa soo kala marka wadankii laftigiisii iqtisaad dhaqaal ahaan iyo dhaqan ahaan iyo maxaa la yiraahdaa culture ahaan intiba waynu burburra oo yaani misalan bari hore dadku xoolo badan buu lahaan jiray xoolo way yaraaday masalan dadkii siduu magaalada u soo gali jiray oo kale maahay imika waxa ka soo hordayay qofba miyey ka soo galay magaalada iska soo galaya marka yacni xilligii magaalada qofku markuu soo galo waa aragnimo badan uu haysan jiray waa yarta oo isla markiiba uu la qabsanaya qofka cimrigiisu intuu nool yahayna waaba iska jaamacado dee waa aragnimo marka miyey iyo qurbaba waxa leeyahay wadan iyo qurbaba dhaqanku wuu isbedelay sidaasaanan u rumaysnahay waxaanay ku noqonaysaa masalan reer galbeedku beryihii hore wax ka soo qaadaya dawladda ingiriiska oo kale iyo berigii hore caalamka haysan jirtay dadka dagaalada gala wadamo ay heleen sida Australia oo kale iyabay dejin jireen halkaasay ku dhaqan celin jireen markaa dhaqan celin baynu u baahanay dhammaanteenba ama wadankii hala joogo ama qurbaha hala joogo waxaana qabaa anigu in dhaqanku isbedelay saasaan ku soo ururinaya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waa aragtidayda kooban waxaa sababay gacan toogabadhibay habar u imanaysa naa ninku siduu kula macaamilaa dhaqaalahaasu kuu siiya hadallaa la siinaya qaar kalaa la talinaya o odhanaya ninka sidaa ma tidhahda aniga ninku haddana waxaa ka dalbado wii keenaya ma dhulkeeninba wax laga dalban jiro shuruud ay ku leeday gurigiiba ha soo gelin haddana waxaa sidii marka waxaan waxyaalahan waxa weeyaan waa dhaqamo gacan togaalayn oo inagu soo kordhay xitaa siyaasaddeen laftigeeda ayaa gacan togaalayntaasi ku jirta marka saasay ku burburaya bismillaahi raxmaani raxiim magacayga waxaa la yidhahdaa roode maxamed dhibaatada horta qurbaha waxyaabo far badan baa laga arkay waayo waddankeedii iyo waddankan way kala fog yihiin isku dabeecad maaha isku dhaqan maaha marka maadaama qurbihii lasoo wada galay dhibaato badan bay dadkii soo galaytiibu la kulmeen maadaamay la garan waayeen dabeecaddii dhaqankii
wixii wadankii lagu haystay wax ka duwan ayaa halkan soo galay. Markaa qoysas fara badan oo isla socda way jireen, qaar badan oo keli ahaana way jireen. Markaa dadkii soo wada galay wadankii, dee waa wadan Soomaaliya oo kale, dadku isku wada dhaqan bay ahaayeen, way isku wada xidhnaayeen, isku culture bay ahaayeen, isku dabeecad bay ahaayeen, meel bay ka wada duuri jireen. Laakiin mar haddii lasoo galayeen qurbihii oo dhaqan ka duwan lasoo galay, waxay noqotay tii qurb laga yimi wadankii in meel layska dhigo. Halkan aynu nimi jawigeeda waxa weeyaan inay dadkiis afgaran waayaanba. Labadii qofii qoysaskii ubadka watay haddii laga soo qaadoba kuwa waxa weeye ilmihii dabeecad gooni la soo baxaya, ninkii dabeecad gooni la soo baxaya, islaantii guriga dabeecad gooni la soo baxaysa, saddexdii dabeecadood bay sardiyeen. Wadankiina dabeecad gooni uu wataa. Markaa dhibaatadaas waxa weeye dadkii waalidka ahaa inay kor u qaadaan oo wixii maaragtay dee maadaama yihiin iyagu qoys dhan oo isku duuban inay dhibaatadan meesha ka bixi karaan. Dhibaatadiina nin waliba geesku ku qaado wuxuu leeyahay anigu sidaasaan ahaan jiray ama saasaan ku talin jiray ama sida gabadhiina waxay leedahay maaha dabeecadda waa sidan waa kan adu waa laysaf garan waay. Calaa kulli xaal dhibka meesha yaalla waxa weeyaan in laga dabaasho oo gacmaha laysqabsado oo ubadkii iyo maxaan kore ninkii iyo xaaskiisii ay gacmaha isqabsadaan oo wada tashadaan. Laakiin dhibka waxa keenaya wuxuu kuleeyahay meeshii shaqa ma jirto, dadku waxa weeyaan waxbarashadii waa ko way ku cusubtay qofkii, shaqadii way ku cusub tahay, shalay maanta matalanba kasoo qad qofkiiyo waxbarashadii intuu dhameeyey shaqaba tegey. Intii hore habadee ka muunka iyo dadkii waxaas hala caawiyo. Laakiin shaqadii uu tegey waxay noqonaysay inuu reerkii isagu qaabilo uu gurigii iyo reerkii uu ku filnaado. Markaa maba soo geli karta lacag la yidhahdo aabbaa laga soo jarayaayo, lacag la yidhahdo meel kale ka imanaysa. Dadkii iimaankii waxa ka qaaday lacag, lacagtiina waxay qiimo leedahay ma leh. waxaa ka muhiimsan dadka, qoyska, guriga dhisan iyo diinteena iyo iimaankeena. wax kastaba in la eega ayaa ka fiican, laakiin sidaas way noqon weyday. bismillaahi raxmaan raxiim. magacaygu waa Shaafici Geedi. bulshada dhaqankeeda ahaan, qurbaha markii lasoo galay, waxyaalo badan waa isbedeleen. waxyaalo badanna waxaa waa dadku yidhi waa ku taagan yihiin dhaqan ahaan. wallaahi waxyaalo isbedel waxaa ka mid ah sidii caruurta meesha markay ku dhashaan ama ay ku koraan ayagoo yiris la keeno. soomaaligu waa ka dhumiya inta badan. inaf soomaaligu waa hilmaamaya inay ku hadlaan. teeda kaleetana waxa waaye diiniya ahaan waxa yacni in badan kama haystaano waxa waaye diintu xagga ku yartaa. inta badan iskuulood baa loo diraa ama daags wax la yidhaah baa loo diraa dugsi hoose. caruurta inta badan waxa waaye faamilkooda waqti lama qaataan waxa waaye waxa waaye sheegeen gaala iskaays inta badan. marka way adag tahay siday ula qabsadaan maxaan ku yidhaahdaa dhaqankii soomaalinimada. wallaahi waxyaalaha qoyska burburiya waxaa ka mid ah dadkiina subaxii wada kala ahaan oo hawshii guriga iyadoo taallo oo qof qabanayn oo subaxii laga wada dareero waxa waa shaqo iyo iskuul la kala aado. dabadeeta kadib markii lasoo laabto xaafaddii waxa waa iyadoo yacni wax diyaarsaneen ciyaalkii waxa waa laga keenayaa iskuulaadka laga keenayaa ciyaalka ayagoo yaraay cunto diyaarsaneen guriga hagaajis u baahan odaygiina waxa waa inuu magaalada aado u baahan yahay. marka isqabad badana imaanayso handaro badana imaanayso xaggaas. qodobka labaad ee aan ka hadlay waxa weeyaan dhalinyarta Soomaalida. dhalinyarta Soomaalida wax badan bay iska bedeleen. dad inagu waxaanan dad sunniya, dad maxayhidi diin haysta, dad sunniga u badan baynu ahayn. waxaa jirta dhaqankii Soomaalida iyo diinteediiba si weyn bay isku bedeleen. dhalinyarta diin kale iyo dhaqan kale qaateenba intooda u badan. waayo waxa ku jira waxay ku odhanayaan haaf muslim baan ahay haafna gaal baan ahay ukuleen wax haaf muslim haaf gaal lahina ma jiro amba gaal baad noqonaysa amba muslim baad noqonaysa. waxaa jira dhalinyartii yaryarayd ee naqnaqnayd in dadkan wadanada kale amba carabta kasoo galay amba waxaa kasoo galay inay maxayda isku xidheen inay maxayda mukhtaraadka wada iibinayaan inay ilmo yar oo 8 jiri amba 7 jiri mukhtaraadkii la barayo uu iibinayo. waxa weyn inuu ilmihii yaraa uu odhanayo hooyadii amba aabihii uu telefoonkii ka xidhanayo aanay waxba odhan karin aanay dili karin aanay askar ugu yeedhan iyagii askarta loogu yeedhayo oo la xidhayo maxkamad iyaga loola korayo. markaa waxa weeyaan dhalinyarteennii wadankan way ku baaba'day waxaan ku odhan wadankan way ku dhinteen caruur. waxa weeyaan wax la odhan jiray dadba cayroobay
oo xoolahi ka dhamaadeen xoolahi reer Hebel bay ka baxeen ayd waxay taala Yurub ay dhigi dadkaana taala Hamdi Haashi oo ku noolayd waddanka Sweden muddo 20 sano ku dhawaad ah ayaa waxay qabtaa inaanu dhaqanka Soomaalidu isbedelin aniga ahaanteyda ma aaminsanay dhaqankeena inuu wax iska bedelay hamma xaaladaha u baahan yahay inuu wax iska bedelo sawta yani dhaqanka kaliya ma horto muhiimadu waxay tahay badana isku khaladnaaya waxay tahay diinta anaga dad muslimnaa nahay soo diinteena meel kastaan adduunida ka tagno ama Sweden ha ahaato ama waddan kale ha ahaado ama Soomaaliya aan joogno diinteena wax isbedelaya ma aha qofka diintiisana markasta waa wax yani la socdo marka badana isku khaladnaa dhaqanka iyo maxallaha diinta diinta ayaana ka weyn dhaqanka horta hore burburka yani horta wax kasta xaq Ilaahay ka imaanayaan labada qof ee calafkooda dhamaado wax laga ma qaban karo laakiin mid ugu weyn anani isleeyahay waxa tahay waa kalsoonida kalsoonida hooyadii iyo aabihii iyo ilmihii taas ayaan aaminsanahay inay tahay waxyaabaha keenayo burburka yani labada qofood markay go'aansadaan in nolol isla qaataan dabcan waa inay isku kalsoonaadaan waa inay aaminaan in yani noloshooda intu ilaah ugu talagalay inay wada qaadanayaan marka kalsooni la'aanta ayaan aaminsanahay inay tahay burburka ugu weyn oo ka imaada qoyska sababtoo ah yani Sweden haddii la joogo waa muhiim labadan qof horta markasta inay ogyihiin waxa isku doorteen ma ahan Sweden dumarka ayaa taliyo ama raggi Sweden wax ma qabanayaan hama maxaladaha ilmihii Swedishkii ama socialka ayaa naga qaadanayo tan waxa waa inay ahaato family ayaan nahay aabi mas'uul ayuu yahay hooyada mas'uuliyad ayaduna mas'uuliyad ayay haysaa ilmihiina ayaga waarid u ah marka kalsoonida haday san jirin oo labada qofood in aabi hooyo isku kalsooneen taas ayaa keenaysa adiga maxaad u aragtaa in lagu xalin karo khilaafka qoyska iyo problemka inta badan soo kala dhex gala Soomaalida qurbaha family-ka waxaan aaminsanahay horta labada qofood inay isku kalsoonaadaan hooyada ogtahay inay hooyo tahay maxaa la dhahaa in sidoo kale to qofkan inuu nolosha la qaadanayo inuu ninkeed yahay aabahana sidoo kale inuu aabi yahay qof gabadhan dumarka oo nolosha la qaadanayo inay xaaskiisa ay tahay ilmahaana ayaga ay wada dhaleen in kaliya ahayn yani hooyada kaliya inay ilmaha mas'uul ka tahay hama aabaha kaliya inuu ilmaha mas'uul ka yahay labaduba inay mas'uul ka yihiin waddankii markii la joogay aabi hadduu asaga shaqo tagaayay dabcan hooyadu waxa caawinayay ayeeyo habaryar eedo yani ilmihii dariska ayaa caawinayay laakiin waddankaani aan ku noolnahay labada qofood waxaa rabaa inay is caawiyaan labada qofood waa mas'uul hooyada aabihii labada mas'uuliyad way saaran tahay in ayagii ay wada tashtaan isgarab qabtaan ilmuhoodan yani horumar ay gaarsiisadaan marka taaseeto waa horta hore inaan iska dhaafno waddankaani dumarka ayaa taliyo ama waddankaan ilmaha ayaga mas'uuliyadda haya ilmaha yani ayaga xorriyadda heesto sidoo kale dumarka inay iska dhaafaan yani aabiyaashii wax ma qabanayaan laakiin ee fiiriyaan gurigooda iyo familkooda sidee ku xalisan karaan iska dhaafaan dadka kale waxay sheegayaan ama dadka kale waxay sameeyaan ama dadka kale sidii u nool yihiin taas waa ay horta laba dadkan familka ah in ayaga yani maxal ah is aaminsan yihiin oo familkoodu wixii ku imaada ayaga xalisan karaan tan kale tan waxay tahay waxaan kula talinayaa waalidka Soomaaliyeed in aanan ilmahooda ka cabsanin yani waddanka markii la imaado ilmihii maxaa la dhahaa social ayaa kula ka qaadanayo iskuulka ayaa kula korinayo dogiska ayaa kula korinayo taas in la iska dhaafo ogaadaan mas'uuliyadda ayaga saaran tahay ayaga ayaa waaridka ah hooyada ayada ilmaha dhashay ayada mas'uulka ah aabaasa ilmaha dhalasa mas'uulka ah ilmahaana intay guriga yani ku nool yihiin oo de maxaa la dhahaa barbaarintooda la rabo hooyada aabaha ayaa mas'uulka ah ku hortor ilmahan Ilaahay ayaa mas'uul nooga dhigay kadibna anaga ayaa nagala rabaa mas'uuliyaddaas inaan qaadano
marka waxyaabaha u baahan inaan ka fikirno ayaa waxay tahay horta wadanka nidaamkiisa inaan fahanno sharciyadiisa inaan fahanno sababtoo sharciga markaa fahamtid iyo nidaamka sharciga iskuulka sharciga dogiska markaad fahamtid taas waxay kuu fududeynaysaa in meelna lagaaga imaan karin adigana xaqaada og tahay waarid ahaan ilmihiina xuquuqdooda aad og tahay. mishkeenina inta ayaan ku soo gabagabeynayaa waxa idin la socodsiinayay anigoo ah Yuusuf Cabdalle Dhagaxtuur waxaan ka daawanaysiin telefishinka caalamiga ah ee Bulsho TV tan iyo intaynu maamishkan la mid ah ku kulmi doono waxaan idin leeyahay isma dhaafna.